السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين والله لا يغري فيسبوك أتبان دي ودى السلام يا وعاوة إيو بيك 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 ريسالت وكسو عضا هيرب لايف نوتريشن يسيدة أي تدكا وبدشو إن شاء الله بإذن الله كريم نلو داقة هبو ونسو معسومي دونو hibo oo inooga sheekayn doonta sida ay Herbalife ku noqotay, ka hor sida ay ahayd, raadinta ay Herbalife dadka ku sameyso, ka faa'iidaysi wanaagsan in badan oo badan oo badan oo badan oo badan bay ka sheekaynay. Laakiin iminka laga bilaabo resultiga Herbalife ayuunba hadlayaa insha allah bidnillahi kariim. Kusoo dhawaada markaa hibo. Hibo ma joogtaa qaaliyey? Hibo aa soo qabto. Hibo caawa waxay nooga faa'iideyn doontaa Herbalife iyo sida ay tahay. Caawa waxaan u malaynayaa inay war dhammaan doono oo dib dambe wax dambe laysu weydiin doonin oo inta ay khusayso umuuraha hiba soo maray ay ku cimran qaadan doonaan insha allahu bidnillahi kariim. Waayo waxay khayrkaa ku faa'iido insha allahna waad ku faa'iideysaa. Wax kuu diidayaa ma jiro. Hibo waa kusoo wacay qabo pliis. Aniga caawa duray duray baaba yara haya ama kaina problem duray Herbalife loo haya cid wax ma yeelayo insha allahu bidnillahi kariim. Allahu asaar. Okay, hibo kumeeyey. Mar labaad balan hibaan ku soo celiyo waaniga mar labaad kusoo waca insha allah. Hibo inoo qabo. Hibo insha allah faa'iidadaadaanu fadhinaa caawaadaan ku sugaynaa siaad nooga faa'iideyso Herbalife. Soomaalidu way maqashaayuun, anigu kulle waan cunay, adiguna waad cuntay, isbedelkeeda waan haysaa, aniguna waan hayaa. Waxaan maqli jiray qorax saca miyaa lagu qariyaa, waa maya. Marka Herbalife waxay noqotay qoraxa saca lagu qari karay insha allahu bidnillahi kariim. Hibaa inu tonno. Insha allah bidnillahi kariim. Hibaa way noo soo socotaa iyadoo inala qayso doontaa inspirationkeeda, bikrasiltiskeeda, isbedelkeeda nololeed. Markaa faa'iidooyinka ay ka heshay Herbalife, hibo waniga kusoo wacaya inaad qabatay isku day. Insha allah caawa resultigaaga ayaana u bognaa. Faraj khayr qabaad insha allah noqon doontaa oo ilaahay dadka usoo diray. Wuu iska jaray anigu ma kusoo wici karaa maya xabiibti, adigu iba soo wici kartid. Waayba anigu markaan kusoo waco
aada qabato weeyaan anaa kusoo wacaya adigu qabo, anaa kusoo wacaya ee qabo hadda. Qabo anaa kusoo wacaya qabo. ايبو قابو حبيبتي، واني قالو كسو وعي ادوك لما سوي عكتا ادوك قابو. الحمد لله، واخيرا واخيرا الناس اقشي هيبو. السلام عليكم هيبو. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نمحو أوبا ديدنا والله ترغبوا فيها لو لما في عندي. واو يا ويا حال السينما خير كاتر ودتك اللو جيدة يا هيبا يصوى طبحان عاي. ما إن شاء الله بإذن الله كريم نانو نبح ما برهتين يا إن شاء الله. إن لما شاء أنتي الله نضبع الإسلام يا ولانا. aad baan kaaga qaadnay soo dhawow hibo. anigu waan ku ogahay adiga iyo herbal life nutrition sida ay isku tihiin inta aad ku jirtay anigu kooshkaaga waa warahay. waxaad nagula jirtaa hibo herbal life 2 bilood november bay kusoo biirtay, way dhamaysatay challengeki november, waxay dhamaysatay kaleeto challengeki december, waxa imika socda challengeki januar. hibo 2 bilood ay ka qayb qaadatay Herbalife Nutrition culisteeda oo ay ka mid tahay Herbalife Family iyo isbedelkii ku dhacay kahor siday hiba ahayd kadib sida ay noqotay waxyaabaha ay la kulantay kahor nolosheedu sida ay ahayd. insha allah waxaan kaa sugaynaa hibo noloshaadii Herbalife ku hor iyo kadib. maasha allah tabaarakallah aad baad umahadsan tahay walaalo nimco. warkar horta hadda iyo markii hore isku mid maaha. qofkii caqlina uu garanayaa, kii dhadhamiyina uu garanayaa, kulli qof aan dhadhamin ma fahamsana isagu oo waa qof dibadda ka jooga, laakiinse qofka dhadhamiyay unbaa taaban kara xaaladda dareemina kara. anigu runtii waxaan waday dhaayad muddo imika 2 sano ku dhadhow. 2 sano natiijadii aan waayey maasha allah tabaarakallah hadda ayaan helay. 2 sanana waxaan waday waxay ahayd sidii aan ku gaari lahaa hamigeyga iyo himiladayda oo ahayd inaan miisaan badan rido. saas laajigeed waxaanan sameyni ma jirto, tab aanan u marini ma jirto, dee waxaan ahayn dhiig la-aan iyo indha la-aan iyo indhuhu kuwadabaanaya dawakhaad. waxaan kuuli naftaadiyood ka raxsanayso, awlaadiyood ka raxsanayso, wallaahi dhibaato badan run ahaantii. ila waxaati qof cuntada intii ugu muhiimsanayd ee ugu wanaagsanayd bu intuu iska soomiyey quluubta un gashaday inuu isdhuubo. markaas alxamdulilah rabbilcaalamiin hamigaygu wuxuu ahaa inaan horta baruurta iska rido, waayo qof yurub jooga iyo baruur iskuma qurux badna, welibana awlaad haysta keligaa jira. dee waxaan ku ihi aan cidi kuu joojinaynin oo lagaana shaqo tigay. marka runtii waa dee adigu hawshaada wada weeyaan. markaa qofkaasi hadduu sii cutlaado maba kici kartid badi, markaana xanuun oo dhan baana culays kula daris yahay. marka wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin hadda waxaan ku jiraa Herbalife muddo 2 bilooda 11-aad ilaa 12-aad baan ku jiraa. marka alxamdulilah rabbilcaalamiin hadda hadafkaygii waan gaadhay, himilada idiyaan hiigsanayna waan gaadhay, welina inaan sii wada rajaynaya oo aanan joojinin. alxamdulilah rabbilcaalamiin haddaan heli karayana aniga iska dhaafe waalidiinta iyo walaaladay baan gaadhsiin lahaa haddii laga helayo wadankeenii hooyo. alxamdulilah rabbilcaalamiin wallahi qof kasta oo aan garanaya maanta waan kula taliyaa, qof kasta oo aan jeclahayna waan jeclahay inuu ila dhadhamiyo runtii, waayo waxaad jeceshay baa xidhi walaalkaana la jeclow. marka waxaan rajaynayaa in qof kasta hadafkiisa gaarayo. anigu hadda waxaan wadaa 2 bilood oo keliyata, 2 bilood waxaan ku looskareeyey 7 kiilo. markii hore ee aan bilaabayey waxaan ahaa 83 kiilo. waxaan sheegayaa nimcoy markii aan Herbalife ka hor intii aanan bilaabin waan isa sii soomiyey oo waan soomay.
صدق ها مرة صومان وانصو كشي صومي عوش أنا لو وداك بلا ها حضرت أنا لو وداك وانصو صومي رنتي صدح بلوض بان اسكو دبا حرق وصونا وأودي وح أهبيراتي كسو استعيق وإن أنا أهيني نفطي دون خدك كبحضو صدح بلاد او وانتيسي حرير روح الصورة ما بعد صوتها صدح بلوض والله انتي دي الله يقفل صحيح مش يقفل صدح بلوض بان ساق وصر حريري سببت هو لا دو صوتي بحي هاي وحي هيد إن أنا دعيت كنا ردو قال لي هي إجت تجي تري مستقبل كي أنت أنا سومي دي أنت دل يرى إجت تكتينا أنا نسكي جدو امسك يلا ده حيد صون يا دايت كاتشين سكوهر امسك يلا ده مقد بلا بيسي وحنا هاللي هي سكاشن اوكي امسى صلي وقالت ان الدايات سميسو وات سونتو وانا مش هذا اقد قيل جلسو واحد ايش شيكتي وحيابي هاد عوني شتي بل ما كان سايد بروتو حكا عن ريباتوي كي حنونا يا ديق لانت يا انو حوت كاغو يسبدلو او ميدب كاغي حتى لومو كو كلفي دخترك اوغي حتى ادو غشاي بل لو غشاي كي انت نبعي كهذا شيء كذي هرتو كو وح سنكر لروان سكي لالدي وح ملح لروان اوكي لالدي وح نسميزين تري بورش لقو دارو بيعب انكو كركريو بورش يا معناته بيعب حتى لقو سميزين تري سبيحي مركا عن توصو بورش كاسم بيعب سبيحي كو سميزين تري اوكي الساقة ايه وح نسكوبي من تري يوغر كان دانان ايان لا لا نهانو كو سميزين وانكرت قد ايه نقطتي خد رد عقار كاهي الله شيء قال لي والله قولوا بتاع انت انت كان كاس صحابيو اي هل دستي سو جينجر وانكرت وان كريا رودي لو قلت لك ريت ان دايت قد كاس سمين يعني قلنا له اد هذاك دغو حالته كسوغنت لو يحيى بان كوني جري ده وكا تاسن هبينكي سبيح ولي بنا وحا ايغو ابو توماتي كريسنيد لخدمه مخرب نمو وحي كدم بيها هدي نفطي هيسو يعني أفق واحد بس هاي ديباتوي كي اتكد حشي من الاول داي كرتا دي كويس لي برود سكريت او هو ياها او بدلها ديباتوي كي اداني غيره وداكتي بالبرشيد اللي هو دا واي واحد شرط ضد بدن وهو يو يلو صوماليا او امسن دايت ان على واحد لعنين ان قدر كل يلا عنو سنتو ديباتوي بدل ساده سوكل اي هايستان ما كان ديباتوي كله سو كود بونادي يا امك هير بلايف ما كانت شي بحي اد هشي بالله وداك نمعي هرتا ولا على مركنا دين وحنا دعوني يسيد أدقي كوما كلا صوعنا وح في تميل أي وح في تميل العين ودو ويحي مسكح هذا كو صور دعا وحد كدقى يساون وح فات كو تشيرنا كنتيد ميل وأنا فات بالانس أمبريز بعدها هيسن ميل بالانس بعدها هيسن وحين نرش على ها بالانس بالانس كنا وحين مهم نرش كتير كبحية وارون مركا هرتا وح بالانس يا ما هي ستيد واسكعنا يسا وح كستكلية إن أنا تكون نحن بنيت أدقل نساء مركا وحد كاسي مركز لحلا يسا دوخات فربضان inaad waxan ku dhiig la'aan qaado dhiiggaaga birtaha low low mar kasta oo dhakhtar ka tago uu leeyahay maxaa birtaada hoos u dhigay waxan ku nervis 4 iyo 20 saacadood oo ilmuhu hadduu saa ku soo hormaray la waxa qof is soomigay gabigaaga waxan ku dhinaad calaashta wax ku maaha وارون waxan ku hawshii guriga oo aanad koob sii jeeday inaad soo jeedisa maba awoodi kartid waayo وارون jirka gabigiisii baa ku burburaya waxaan noqonaysaa qof de iska socdaan اوكي الحمد لله رب العالمين مركا والله شقي شقل اسك مرها شقي اي شقل اسك مرها قف في عقلي لا ايه دميه انا وخا ما دك كوره هورتا سوره دميه مركا سين اسك وريسان دوناي مركي عاد هير بلايف استعمال شيء نوش هاد سي شو بدا شي ما حاضر ينتهي ما حاضر نقول انتهي دباتوي كيكو هايستي اما حاجة دي كهاتو اما حاجة نفقدها هاتو اما نوش هاد يومي كهاتو اما نحوها هاتو اما اوبد كيو دباتو دواي يقفكو مكي في تيميلات كو دعان سكر تشيرك دعادو تشيركو يسوغو سكرتو بدلاني في عندنا سكر بو تشيركو باعيها دفن بو تشيركو باعي وحمنه هنا دفن باعن او كو شقيه بروتين بو تشيركو باعي فيتامينز بو باعي وحا صودا مكي اد كسونتي اي دباتا دا صودا اي كسو وجهدي اي من كلا اد كسو بيرتي هيرب لايف اسبدل محاضرتي ديغا غاد سي نوقدين دكتور كاغ مخو كو يري انا غو وانو غاي بل لكن هو يوين كسي ادو كليتو نولشي اد كو جيري جيرتي اد كسو بخدي ايمكا كو جيري اوغا فايده ان شاء الله هرتا نمعي ولا على مركه كوبادي
mar hadii awlaad yaryar la haysto od hooyo keligaa jiraa tahay amba sidee ubadkii keligeed korinaysa aabba mar walba horta laguma xisaabtamo dee bariiskiiba isagu u ordayaayo guriba kuma xisaabtamaysid marka mar walba shaqadii keligaabay ku haysataa marka wallaahi dhakhtarkaygu horta aad buu yaabay wuxuu yiri horta kiniinadii baaban ka raystay ba laa dilaac baaban ka qaadi jiray ba kiniinada dhiigga soo kicinaya horta iyagu baaban ka raystay wuxuu yiri waxaanad cuntay ee dhiiggaagii soo kiciyey waa maxay waxaan ku yiri waa alaab halkanay taaloo khataro maasha allah ya marka wuxuu yiri hadda waxaad u baahan tahay ma jirto dawooyin aad u baahan tahay ma jirto halkaa kaga hay hawshaada dawooyin baad qaadan marka waxaan jirtay awlaadaydii dehaa kiniinada ironta markasta dumarka inan yurub jooga irontoodu waa low anigaba ka hor waan haasadaa waa arrintan walaalo ironta muhiimadu waa ironta ironta laga shaqeeya ironta hadday low noqoto waxaad qabasan kartaa ma jirto qofkaa waxaa tahay halkaasoon jiifa marka nin hadday noqoto miisaankaagii adigoon jiim tegin adigoon wax xarakaada samaynin adiga oo habiya ayuu miisaankaagii si habiya oona dareemayn u dhacaya adiga inaad energy helaysa iyo nafaqo kugu filan awlaadii oo naxariis kuu gelayso oonad dhibsanayn hadday giddiga maanta ciyaarayaan intaan qol kusoo xidho markay iskuulka ku maqan yihiin marka kale ayaan iyaga janis yaan iskala sheekaystaa waayo maba dhibsanayaba awalla haddaan mid wuxu diro hadda iyagiyo abaydina waxuba garanaynin marka mid wuxu diro sidii inuu qof weyn yuu garanayaan ula dagaalami jiray maxaa waxaa igu soo qaadi wadila anigiiba nervisi waa run way dhacdaa iminka laakiin wallahi ka taabuuri habi waxaan kuuri wax waliba halkiisiiba ku toosay habeen iyo maalin haddaan guriga u taagnaado wallahi billahi nimcoy habeen iyo maalin haddaan taagnaado nafsadeyda ma gelinay waa daashay niyadeeda ma rabo kasoo dhaxaysa waa daashay aniga oo sidayda u fadhiista mooyaane horta daan alxamdulillah rabbi alcaalamiin ilaahay baa caafimaadka bixiya laakiin haddana maasha allah tabaaraka allah dadaalkeeda haddaad keento wax kasta waad gaadhaysaa walaa vitamin walaa iron wax kaa maqna maanta ma jiraan alxamdulilah rabbi lcaalamin isbedelka nololeeda kugu dhacay iyo xataa midabkaaga inuu isbedelay anigu waan arkay wax walba suul baan haystaa midabkaygiibaa soo noqday waxaan ku uri habi baan ahay waxaan ku uri weydkaygiibaa intii aan halkii aan rabay aan gaadhay aniga oo sii jeclaysanay inaanan joojinin abutomatika maskaxdiidi ugu jirtaabo wallahi ismabelhiibaa joojisidba nimcoy marka alxamdulillah rabbi lcaalamin sheegtay inaad family oo dhan ka dhigisootid herbal life nutrition aad sii doonta gaar kulligood ood inka bilowdayba kulli kulli dhammaan waxaad kalood ii sheegtay hibo herbal life maalintii aad bilaabaysay 6 iyo 8 kiilo aad ahayd November iminka imise kiilo aad tahay imise kiilo aad loos karaysay bal intaana la wadaag hadda huna waxaan ahay 7 iyo 5 kiilo 7 iyo 5 kiilo oo aad kasoo kacday 8 iyo 6 kiilo taasay 12 kiilo aad loos karaysay 2 bilood gudaheeda alxamdulillah oona wax alaala waxaan dareemay ayna jirin hadda ka horna 2 sano oo diyeyd ah 3 bilood oo soon ah adigoo cuno oo dhan ka tegay naftaada dhiig la-aan xanuuno nerfes dub timaha kaa daatay dubkii iyo midabkii ku bedelmay ayaad waxaad 2 sano ku loos karaysay 8 kiilo waa differenciga u dhexeeya nutritionka balance nutrition iyo inaad diyeyd samayso oo aad naftaada damage u keento adiga oo quruxda aadinaya waxaan uga faa'iidanayaa dadka soomaaliyeed marka pointka hibo ay ka hadlaysay doonaysa inay ina gaadhsiisaa waa kaa soomaha hibo si fiican si fiican hibo maxaad nagula talinaysaa maadaama oo nahay dadka soomaaliyeed khaasatan hooyooyinka overweightka ah ama awoodoodu dhacsan tahay qaarkood weliba khaasatan kuwa overweightka ahi ay sameeyaan diyeedka sidan u adag iyo qaar kasii daran ama aanay subaxdii quraacana yidhaahdaan haddaan quraaco waayo waxaa iga dhacaysa baruurta ama haddaan cashay waayo waxaa iga dhacaysa baruurta maxaad kula talin lahayd maadaamood khibrad dheer u leedahay oo duruufo adag soo martay oo duruufihii imika herbalif kaa saartay alxamdulilah alxamdulilah rabbi alcaalamiin horta nimcoy berigii hore mise imika iminka waxaan aaminsanahay waxaan herbalif ahay baynana miisaaridayninba amarka ilaahay maskaxeydana ma gelayso qof kasta hadduu diyeed kasta sameeyo hadduu waxa dukaanka yaalaba xareeyo inuu dhayad inuu dee weyd ka dhacayo horta maba aaminsaniba waayo anagu labadaba waan soo maray iminkana de waa nigaa kuba taaganba caagadaasun baa la sidanaya liba herbalif ya si fiican wallahi haddadaasay horta la nimcoy la-aanteed abaar wallah
waxaad heshay alxamdulilah balance nutrition protein iyo vitamin iyo mineralis plus fasa oo biyihii intaad u baahnayd maalintii, waxaa soo noqday dhammaan dhiigagaaga dhacsanaa, waxaad noqotay qof active ah si caadiya oo wanaagsan oo aan meelo ku xanuunin waxna aadan loos karaynin ayuu kaaga dhacay faadkii aad doonaysa inaad rito. Iminkana waxaad doonay halkaad doonaysa baad joogtaa, waxaasoo dhanna waxaad ka hadsaday Herbalife. Si fiican, weliba waxaan kuu sheegayaa inaan shaqsiyo ilmo yar oo 4 bilood, waxaan ku bilaabay ilmahaygu wuxuu ahaa hadda waa 4 bilood, 2 bilood buu jiray markaan bilaabay Herbalife-ka, calashan hooyooyinka maskaxda ku haya hadday shaqsiinayaan ay dhib ku keenayso caanihii oo igu sii batay mooyaane inaanay waxba iga yaraanin, ilmahaygina u caafimaad un ka helay maasha allah tabaarakallah, waayo nafaqadan anigu cabbay unbuu isnaga jaqaya. Hooyada uur kale way cabbi kartaa, oran karaaba hooyadii uurka lahayd ee dhibaataysnayd ee madbaxu dhibaayey ayaa markay hawsheeda yar isku qooshato uma baahnaba waxay madbaxuga siiyo waxay dhibsatiyo waxay shiilshiishatoona waa xaqiiqa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallaahi dhammaan waxaan leeyahay hooyooyinka yurub jooga, horta kuwii dumarkeena hooyooyinkeena waddankii jooga, kolley waa dad la garab taagan yahay, iyagu dhibaato saasu badani ma haysato, laakiin hooyo qurbaha ku nool oo cararaysa oo kala haysa oo aan nafteediiba inta haleesha yar tahay, waxaan aaminsanahay inay Herbalife u hel ka dhigto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa rajaynayaa dadkeena soomaaliyeed ee dumarka ee aaminsan dariiqooyin kale in miisaanka lagu rido ee naftooda dhibaatooyinka u keena ee xanuunada ka qaada in ay jiraan hooyooyin sidooda soo dhibtooday. Iminkana biqudrati illaah iyo awoodaha ilaahay kadib Herbalife ayaan facday, kana helay resalti wanaagsan, kuna riday miisaankii si sax ahayd, iyaga oo vitaminkood iyo mineralskood iyo dhammaan jirkooda wax kastuu baahan yahay helay, fuul ay yihiin kuna faraxsan yihiin. Halka khayrkaa ku balaadhay kaalay, ha marin dariiqooyin adag, tibona ereyga u dambeeyey waan jeclay inaan ku tiraahdo oo tartaarana insha allah waad ku mahadsantahay hibe sida wanaagsan oo la wadaagtay ed walaalaha u jeceshahay dhibtaadi ku soo martay inaana iyagana soo marin insha allah bidmillaahi kariim. Aad baad u mahadsantahay nimco kow adigaa ka mas-uula heerka aan maanta gaadhay iyo halka aan taaganahay, waan ku mahad celinayaa ilaahay ka sokow, waanad ku mahadsantahay dhammaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa inta aan Herbalife helaynin allaha soo gaadhsiiyaan leeyahay, inta helaysa ee ay ka agdhowtahay Herbalife ha dalbadaan, ha raadsadaan, ha doontaan, caafimaadna allaha ugu daro sidayadaas oo kale. Alxamdulilah caalamiin, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin intiina ku jirta bahda Herbalife kulli, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa inay hiba big big inspiration noogu filan tahay iyo big resultis iyo waayo aragnimo, lana cimrata liman yaksha, ina alcimrata liman yaksha, qofkii dagale ee wax qaata ayaa wax sheeguna wax u taraa. Ha marin dariiqooyin adag, naftaada ha dilin, quraacdaada ha jarin. Hiba waxay heshay quraac, waxay heshay qado, waxay heshay casho, waxay heshay breakfast, waxay heshay nus saaca quraacda iyo qadada udhexeeya, waxay heshay nus saaca udhexeeya qadada iyo cashada. Miisaankeedu way riday, nafaqadeedu way joogtaa, waana hooyo ku guuleysatay jaarkadka Ilaahay. Haddaad doonaysa inaad miisaan rido ama uu jiro overweight ku haystaa ama aad doonaysa inaad miisaan kiciso, dariiqa saxa ayaan kugu caawin doonaa adigu gaadhaya waxa aad jeceshahay. Si saxna miisaanka u rido doonaa ama kor u qaadi doonaa, waad nala soo xiriiri doontaa annagoo ah Herbalife family kaa saacidi doona sidaad jaarkadkaaga u gaadhi lahayd insha allahu bidnillahi kariim. Qofkii hiba ibka waa coach, waxay go'aansatay inay caawiso dadka walaalaheeda. Qofkii musaacada u baahan hiba ula xidhiiri karaa, aniga wiila soo xidhiiri karaa. Dhammaan coachyada Soomaaliyeed ee afkaaga kugu shaqeynaya hooyo ee ku saacidaya waad la xidhiiri kartaa. Waxaan habeen iyo maalinba usoo joognaa oon idinku soo jeednaa ama aan idin soo gaarsiinayna akhbaaraadka adigu oon lacag nagu siinahayn ama wax kale nagu siinahayn. Isbeddelka nololeed ee quruxda badan leh ee khayrkeen kore ugu baraaray, iminkana ina waan doonayna inaynu ku baraarno inaynu gaadhsiino bulshadeena dhammaanteen, waynu u baahannahay. Hadduu ilaahay annagana soo gaadhsiiyey uu dad noogu soo dhiibay, annaguna adigaan idin gaadhsiinaynaa. Herbalife waa qori u dhiib ee ma aha wax kuligii qof qarsan karo
إن شاء الله ونالله صحيح للتوتال هبي وناك سبعة دلية هاي بيك الاسباريش انت سايد يكون فلان وفاملي هربا لايف نوتريشن او ادلي بقو صوبيرا سي وناك سبعة دي عاون دون هاي إن شاء الله بإذن الله كريم هبي وناك سنباتين هيبو واد ما هاد سمت هاي قفك مساعدة وباها وكل صحيح ليا هل كان اللي يفكك كتش نبا إن شاء الله نغلا صحيح للتوتال هيبانا وكوتش وفول كوتش dibti ay soo martay ayay ka dadaali doontaa inaan hooyo Soomaaliyeed oo dambe ku dhigin iyo wiil Soomaaliyeed labadaba ninkii doonaya inuu miisaanka wada caawinaynaa ninkii doonaya inuu muskal geeb sameeyo wada caawinaynaa ninkii doonaya inuu miisaanka kor u qaado isagana wada caawinaynaa sidoo kale waxaan ka caawinaynaa health problemka wixii dhibaato ah skinkeena ku soo gaara waxaan iska caawinaynaa anagoo kareemo dabiiciyeed siinaynaa sidoo kale timaha qofka timuhu ka daataan nin ah ama naaga isagoo kalena kiriimo iyo shambooyo iyo after shambooyo dabiici ah oo uu timihiisa marin doono oo timuhu qaran yeelan doonaan oo timuhu aanay daadan doonin oo ay ku farxi doontaan ku haynaa qofkii kaastarii qaba ama dikar qaba ama macaan qaba cunadii ku kicin jirtay intaasba cunna aan ugu bedelnaan haynaa isaguna nala soo xiriiri doonaa qofkii miisaankiisu dhacsan yahay ama awooddiisu dhacsan tahay iyo dooni inuu awood sokor u qaado ama fitamiina ka dhiman yihiin isagoo kale waanu caawinaynaa insha allahu bismillahi kariim waxaanu sidoo kale caawin doonaa hooyada uurka leh ee fitamiinadu daxsan yihiin ee walaca sariirta la jiifta ee tamar weyday ee cunadiina ka go'day iyadana cunna tabarta usoo celisa ayaanu siinaynaa umusha markay umushay bilaa tamarta ay doonaysa inay kabanto iyada oon miisaangalahayn cuna miisaanka ka ilaalinaysa nafaqa dhammaystiran ay ka helayso maalintii oo dhanna miil balaa saxa ay heli doonto ayaan iyadana ku caawin doona ofer weydka gabadha ah intay doontaba da-deedu ha jirtay si saxabaan weydka uga ridi doonaa iyada oon wax iska dhibi doonaa jirin waadnala soo xiriiri doontaa insha allahu bidillahi kariim habeen wanaagsan wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hibo waan ku salaamayaa waad ku mahadsan tahay sida fiican ee aad noogala qeyb gashay caawa barnaamijka aad iyo aad baad walaalo mahadsan tahay halkaa ka sii wad aniguna aad baan ugu faraxsanaysa saltiyadaada faraha badan la idila wadaagtay mahadsanid qaar adaaka mas-uuliyiinta ugu muhiimsan in sha allahu bidillahi kariim habeen wanaagsan walaalo haye walaalo kulligu waan idin salaamaynaa waa herbalife family khaasatan walaashii dhibco oo idinle nagu soo biira waxaan idin haynaa nolol cusub oo actifadka noloshaada isbedeleyso vitamin protein wixii kaa dhiman aad helayso ayaan kuula diyaarahay halkan baad igala soo xiriiri doontaa waxaan ku caawin doonaa caawimaad inaba aadan wax dhaliila ka heli doonin sida aad jeceshahayna aad heli doontid kaamana xari doono ilaa aad noqoto qof sida hibo yidhaahda maanta anaa isku filan ee khayrka ibaan caawinayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wanaagsan waxaynoo bilaabaya weekendi fiican dhammaantiin farxad ku dhammaysta wassalaamu calaykum.